ilaa ila saanood iyo boosaaso ayaa macni qayb cusub loo magacaabay sheekada marka halkaas ayay ka degtay marka insha Allah taala yaa la isku saqa jaamin marka isa anagu wixii jiraan sheegayna haduu noo ficnaadana waa soo dhaweeyneyna lafta gareen laakiin hadda xaalka meeshaas u toogeen dalacadiisana jeebku ku shubtay waxaan soo dhaweeynaa walaalkaasi 4 daqiiqo ama 3 daqiiqo law taale wa alaykum assalaam walaalkay isdaba dhigo waqti badan ma haayo aw inaan ordaan haye isdaba dhig haye waa soo gabagabeenaya haqiiqo waxaan rabay inaan weydiiyo xukuumadan Soomaaliyeed iyo dadkan ka taliya way ogyihiin 200 qof oo Soomaali ah ma ogyihiin adiga ka hadashay gaar ahaan kuwa Saudiiga macnaheedu lagu biraynaayo miya Hassan Sheikh Mahmud oo 4000 gabdhood diibay yaa kuwa maqan adiga waa ogahay gabdhana way ku jiraan gabdhuhu kuwa la dilayna gabdha ku jiro la dhahay waxa inta la dilina waa la kufsanaa wali ogaalkayga inta la dilina waa la kufsanaa mudana waa lagu soo shaqeystay aad marka waana dadkii na dulayay oo gabdhaha dirayay marka 200 oo la leeyahay qoorta laga goynaya hal maalin haddana la sii leeyahay lama soo socodsin wadankii ay ka dhashaan carabina maanta ee wadankeena saasi ugu buuxdo marka dulinimadan aniga ma garanayo sababta siyaasiyiintan oo dhan waxay ahaayeen bisada balaq loo tuuro qofka hadii balaq mar loo tuuro ninkii fariisaha xaqii xaqooda kama soo dhacsan karaan saciidani ka dhig haddii la dhaho haddii axmed madoob la dhaho haddii xasan sheekh la dhaho kulligood sidii bisadiiba balaq loogu tuuri jiray marka maanta masiirkeena kama hadli karaan maalinta weytana waxa video ina ku soo diray ma ogi ina heshi ma ogi oo gabar Soomaaliyeed oo ciidda Itoobiya lagu dilayay oo asadda ku dilayaan ilaa miirka beeshay si aan wax ugu dilayaan marka waxa aniga leeyahay farmaajo kaliya weeye qof maxay ahayd maantay ummada u hadli kara oo la duleysan oo farmaajo nafsadiis farmaajo nafsadiis hawiyo leeshiyay macnaheedu shidaalka hal hal 50-50 gisa loo shubaya ma ogtahay taas adiga waa interesting marka oo salaamaya nadiifay Yusuf qaran soo dhawow adna 3 daqiiqo wax lamid ah haysta ama 5 daqiiqo waqti ma hayo maxaa ku dareysa nadiifow waxa weeye waa ismaqli weyn walaalayaal waa sugeynaa inayna soo wacdo xubnaha gobolada waqooyi xalane waxay u direen layli waxay ku dhaheen khilaafka idinka dhaxeeya waa in la soo xaliya Somaliland meesha ay jirto waa inaan noo soo sheegtaan xalana dhahday meesha caalamkan hadda waxay la jirtaa Cabdi Xaashi la jirtaa villa Soomaaliya marka isku qataarida iyada samaysay now aan kula hadlay Saalax markayse macnihi meesha uu wax ku waday iyo markayse nimankan way is arkeen marka kullay hadda beesha caalamka gobolada waqooyi is cadeeya Soomaaliland macnihi waxa aad ka aaminsantiin cadeeya adinka dhexdiin is cadeeya idinkoo markayse macnihi wada jira go'aan cad aragtida Soomaaliland aan ka qabtaan haddaad matashaan Soomaaliland noo keenaa lahay marka shirar kala gooni gooni ah u socda iyagana beesha caalamka ku dhagan homework baa loo diray halanana way sugeysa qoliyahaasi waxaan rabaa dadka inay sidaas ogaadaan arintu meel kulul bay maraysa Xamse Cabdi Barrena mooshinkiisi miisku saaran yahay xamar caawe karkareysa taliyaal cusub iyo macni qaybaha oo dhana kala bedel baa lagu sameynaya marka salaan iyo kala taga weeye raxweyn waa la qabsaday hadda aan kula hadlaya hadii Ilaahay markayse macnihi aanu farad u furin xaaladu waa sidaasi raxweyniyan ilgaluus raxweyniyan ilgaluus haye Sheikh Cabdiraxmaan haye war macallin waan ku salaamay waan ka xumaa dacaa waqti ma haysiday waan habeenkii xamar shidnayda miyo waxaan ku yiri way cabaar inaan fadhiyo miyaa jacayshahay ha ku sii wad yaa saabsanay waxa weey dacad kale wayaa dhageystanay oo saada ka haysa bas way fariinaan diraya marka kabi kabiida waa fasaxaya marka haye ku socdo Fariindir oo maaragtay aqeerti kala soo xaray saaxar oo gabadha ayay way hadla 12 daqan dhiibayna ku taagtaagso saaxiibow meeshii aad bii qasantahay waxyaabaha si qasay waxa kamida maaragtay
odayga muuse biixi aha waxa laga yaabaa inuu inqilaab sameeyso oo meesha uu diidaa liidina doorasho dhacdaba waana sabab ka mid ah sababaha ninkan saalax loo daba taagan yahay warkaas ma hubaal waana ogtahay aad ugu weynaan insider ku haya arrimahaas taas waa mid tan kale dee waad aragtaa waxaan muddo ka hadlaynay digli burfo lagu soo duulay iyagii baa loo soo dhexmaray waa laga dhex shaqaystay taasina way qiiqday marka niyahow waxa waaye macnaha adeerow soomaali kala hari weyday soddon iyo maaragtay koob iyo soddonkii sano la soo dhaafay dabka haysa saaraan canjeerahana isku dubtaan anu waxaan leeyahay maaragtay hala kala adkaado waa la kala hari waaye maslaxa la diid wax walba la diid hala kala hado soomaali ha isgubto birta ha iska asasho ha iska aslaan dee beesha caalamkuna walba shaqadoodii bay wataan waa kan hadda waad aragtay odayga aqalka sare waa lasoo buushgareeyey macnaha dhabarka laga soo taabtay xasankii kaleo lagu kacsan yahay ciidamadii arrintii eritari iyo wixii dhan baa niyo arrintii qasay meeshii xamar ahayd wallahi maanta way qiiqaysaa marka waxay u eg tahay inay soomaali buriyo biyo u kala baxdo bilaha iyo maalmaha soo socdaba waaye laakiin macnihii waxaan dhacaaya markhaati ma iga ahaydeen macni inaan sheegi jiray wallahi markhaati baan ka ahayn waxaad habeenay maan u soo jeeday saddex saacadood laba saacadood afar saacadood saaxiib waan hayna caawa waatan marka beri waxaad adu sheegta unbayna 24 hours kadib maaragtay aqlayaashu ka daba keenaan oo ay ka sii daayaan niyo waxaan la yaabay sirta xageed ka heshay ninkaas odagii ahaa farmaajo ahaa inuu leeshiiyey nimankii maaragtay wiil leeshiiyey wixiisa loo kala tuuray oo xataa maaragtay hadda isagu banaankuba iska fadhiya marka waxaan leeyahay maxamed cabdullaahi farmaajo gunnadiisii xataa macnihii waa loo sii kordhiyaa qabaabu ku cunaa sheekh shariif oo lugaa laga tumaayo maal xaqiiq waa waxaan ku sheegayo oday sharfo waa intuuda bilaabi doonta iyagana marka baxashaa lagala wareegay ayaa meelaha qaar dadka in la taabto ma ogola moogtahay laakiin xasan markuu lahaa farmaajo waa nin sharaf leh waaad ma maqlaynin fiiri farmaajo gunnadiisii xataa isagoo sharaf si sharaf laa loo siiyaa sheekh shariif mar horea laga gooyey ma ogtahay taas adiga war odayga biyahan far baa ku midnayd ba sidii niyo ninkan odayga xasan qadar u tegay oo xafladii maaragtay meesha lagu qabsaday farmaajaha waa gaaliifatuafiiri heshiis ma ahan laakiin waxay heshiis ku yihiin ceelka holhol in ay kala goostaan haye odayga marka qaybtiisaa loo tuuray marka waxa barkintuu dheeraystay niyo aniga dee caruur baan u sheekaynaa nabadii nolol aaday u taageersada ninkaas laakiin nabad iyo nolol way dhisan tahay isaga kambayn madaxweyne uu rabaa xasan iyo isaga isma ogola laakiin shirkii qadar lagu qabanayay kii irisa maal markuu soo fashilmay ayaa hawiyi daarood lagu heshiisiinaya neow waxaana loogu heshiisiinaya ceelkaas holhol qadarna in loo dhiibo hadda war waa kuu dhameeyey waxaa kaa qaldan adigaasha cabdiraxmaan haye wallahi bil warbaa jiray warbaa jiray dagaaladan baa soo socda haye laakiin kooxda nabad iyo nolol macnaha muxuudayati waxa weeye waa lax maaragtay dukani abaar moog kooxda nabad iyo nolol macnihii baryahadhan iyo odayga waa laga sheegsanaa farmaajo way soo sharaxayaan holol lagu rabaa wadan ogol laakiin haddana in the other way interestiga farmaajo hadda wuxuu ogol yahay in axmed madoobe kismaayo laga saaro mareexaan loo dhiibo kismaayo nin walba tuuladiisa aado qodobkaasuu ku raacsan yahay xasan xataa do you know that may hor u soco marka niyo intaas ka badan wallahi bil laysel waxa weeye dee malaha odaga axmedoobe moogtay wuxuu qabiir ku yahay wuu yaqaanaa isagu qumaca kusoo socda moogta meel 3 kilometer buu ka arkaa marka waxaan u malayn farmaajihii waa arrintan uu soo ogaaday in dhabarka laga soo riixiyo arkay maaragtay maanta ugu dambeysay ciidamo badan oo xasan sheekh dareeba maaragtay ceel waaq la geeyey de arrintii waa dhaadhandiyo xasan waxaan u malaynayaa tiligitilnimadii lacag buu helay qiiq buuna hadda bilaabay qaraaya qaraxday
هوش عادي مع صاحبي هوش عادي مع نيكن كله إن حلك اللي جا قاعد يماركتي سنتر اللي جا قاعد يصالحنا وحوي صالحنا ريدز ما فينا صاحبي نوشك معنا شرب يوفديان واكل خيب سنين سياسة درجيسين اللي كله يداي شيك كوم جري يدا مركني وضد بدم باله وضدي بور مدوه بلاي وينك اسموك تاي جم الله من سجع طوري حمر لوك بقولي والله يبلي شيك كوم جرو ويا وبلاي كاز تلي عشان عصب يقيم عصب والله مجا عاوا يفيد وراك تعدي وادقال عادية وادقال عادية مربعتي قيبت إن أفريقيا تناد وإنه جدا بيسمالي كيودي زياد برا وحمر كتجي شيء جدا يروح هيدا تابع دين لا شيء جاي أنا تاسع على مضيع قيبت هذي وقيبت واحد سيد عبد الرحمن ومحاك هذا ناديك ور أمرك وحوكي ماذا يسبدل كاسي إريتريا ورقد جيميل كنت ماضي سعدي جدا بي هي حسن والله قد بكاني مركو لو مشى ده حمر كوي ماضي هذا مركاسي كدب ورقد مركو فيري السجنة كو واتقانا كو سعطة تليا إذا ما دحوج قيبتا لحدمات قيبتا تضبي اللبات تنات قيبتا أفرتني سدحات قيبتا يا قيبتا كنتني أفرات الله سعانو دي بوساس الله قلت رقلي وقد ما عني دب الله أورا قروا في الدي وقيبتا قروا في الدي سراكيش الله مقع عابي الربو أك أك على قوة قري رئيس الوزارة أك وسيرك قاشان ديك أك وسيرك ماليد أك ورقد حد الشخصيات كصديق قادي حد عن قول الله انت لايف سو جري مرد هذه هاي طلياش هذا ور شفل قف كلو دي ما لا شيغي قف كلو دي ما لا شيغي ترى منينكي بعيديانك اي عيدنك هرم عدي كسواري ايا لو ديبيا ترى انا مغعيدو هذا ما شيغي وا هاي لكن مركه فسح لي دو وافسح دورا عادي ما وركري والله ثاني هذا وا دافتنيو قرح ساعتان وا داف ها والله مركه ارنتو كابتن ماهي نو كابتن سراكيش أدنى رشفل على المسلمين هاي. دل عادي هنا لفت جرين قعنت على وجري دي وحي دقل أو مرفلة إلى هاين. دل عادا شلينا شيء جا هنا أنا ما لينا هنا دقيسة. سفيان وهذا جالس وحي زوا دوتي. قعنتوا كواي هذا وهايستا. هاي بين أوكي كونفرق بين ولوكل ولده ومرة واكر حدر التجي. شبه الله هوسه. أبشروا لنا يدهان قدومي كحيان كاللبات أوغا مسؤولة الدمر الجديد حضرنا وحاوغا مسؤولة مدحا نفورا وسير قاشان لقا بايدابانا تليا شوب تيم كيسي هذا المدوبة كله الله ماهي حدا هاي ها أما يسكود ديلان أما يسدافانو دمر الجديد حدا يدح جوكتا بايدابا دل عاداسي بايدابا دي لقايينا وكوية معنية لسكود ديلها تيم كتليا شوبنا دمر الجديد أيو حارودين هذا لفت جرين إنه يبدل الدنا موجي هل قلنا عدمان قلنا كواه قفي عط ما أنت إنه بيد بكرة سود جال السجاي ما إيمانين إنه هذلا السجاي ما هذلين بيد بو ده كجوع يا شوي دواء هذا من بيشي جاي مركز هذا يسكون لبسه والله ويا قسم تانيه معيد واحد نوشي في من الله بس ده مالين كورين إلا سجال بول ولا تليال ميليتيريو إريتريا أنا وبدن waddan kale keenayo maareeyta ciidan hubka lidka diyaaradaha iyo hadii la guuray madaficda goobta gama marka hadii la keeno macnaha in la taliyaasha saxaga ciidanka cirka halka waxay muujinaysaa in maareeyta xasan sheekh uu dagaal la galiyo dawlad ciidan cir oo culus haysata taasina waa dawladda Itoobiya arintaasiyadana eritreeyada nafsadeeda ciidamadeedo jabhad ay ku dawladda la isku daray calaamada shaqaysiyaal al rabay dhab in la geeyo hadda aan kula hadlay haye warqadana xasan markii aan soo qaystay warqadda markuu xasan soo baxay gmail la ugu soo diray gmail ma taqana gmail sifi google email gmail la ugu soo diray warqadda waxaa lagu amray in ciidamada isbeddel uu ku sameeyo taliyash ee qaybaha oo dhan qaybtaasna dib loo abuuro waa hawlgelin yes hawlgelin cusub sheekada kuma jiro xasanna macnay live kintaana soo gelin oo u diray taliyaha ciidamada xoog haddu iguma beenin karo live kintan soo gelin loo diray wasiir gaashan dhiga og raisul wasaara og wasiirka maaliyadda og baabuurtooda gunadooda iyo saraakiish hadda la dalacsiyay mushaarkoodana wax lagu daraaliyay budgetka automatically ugu dhacdo howlgal baa la galay qaybaha dhan saas loo kala bedelay marka boosaase laascaanood ilaa iyo garacad ilaa iyo kismaayo ilaa iyo gedo dhulkaan oo dhan hujum waay ma garad tooriya bilaabanaysa haye yes haye marka uu ka yaada marka maamulada waxa laga bilaabayaa ku kacsan sidii deni oo kale
misitoobiya toos loo aadaya macnaa waa arin yaab leh waxa laga bilaabaya gobolka mudug iyo markayse macnihi waxay ka bilaabanaysa xudur ku ajaayib walaba ay go khatara ay labadasi aag meesha ugu horeysa kaartada ku qoran waa xudur iyo mudug waay ana mudug ma u kala qaadayo meesha wiya degan yahay meesha waqooyi ma i don't know lacagti mudug xabada lagu bilaabi lahaana darad ay ka dagtay way gaadhay ay xabadaasina waxay ku jeedaan dariibay ku jeedaan hada waadiga wadima waa iska ogtahay wallahi wallahi billahi way qasantahay ana wiilka asada ee magac libaaxa wataa sidoo carabi libaaxa ay maalinka la keenay aanu shaki weyn baan ka qabay balaay weyn inay meeshan ka soo socoto tiina tiina hadda waa saacadahay asad qadara soo tigraysaya fasaxa green light qadaraasiisa iska jir isla qadarna ma dhinaca kale uga jirtaa war meeshan haye gurigan yaab kale waa fili soomaaliya waxaan ma jinbaa xukuma ay imaraadki qadar baa lagu bedelay wallahi billahi qeyqdi wallahi qeyqdi maxaad waa shidantay caawa ismaaciil cumar geelana markay sa darada inta ka sheegay telefoon u soo diray abdi wuxuu ku yiri ay wuu nagu soo noolaaday ha odaygan isagoo la buusay in la dilar marka saalax marka saalax loo arkay khatar inuu yahay oo villa damal jidil u shaqeeyo marka saalax go'aan laga gaaray odayaashu fariisiyo dhaga la siiyay maanta dhag hadii la siiyay markayse macnihi waa ka hadda laba loo kala jabay markayse macnihi beesha caalamkana way soo dhex gashay waxay tiri cabdi xaashiyo waxaan idinka sugeynaa go'aankiini waxaad soomaaliland ka aaminsan tihiin iyo villa soomaaliya haye marka isagiiyo odayga cabdi xaashiyo macnaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen saalax waxay isku haysteen qadiyadda soomaaliland midkii xukumi lahaa waxaan u eegtahay hadda odayga cabdi inuu fogaado odaygu abtigay ma ogtahay kusii fogaan maayey odaygu hadday waxa weeye hadda meeladaa dheer buu gaaday ismaaciil cumar geele laga dulbooday niyow ifahan ismaaciil cumar geele xasan uu ka dulbooday eritrio aadimahano marka ismaaciilna meeshan gacanta inuu ku haystuu rabaa aniga ma iga dulbooda kartaa meel xun buu xasan galay shaki kuma jira taas marbaad uu xasan eritrio galay cumar geele waa kala dhaqaajiyay cumar marka macnihi cabdi xaashi usoo doomaray cabdi xaashi qaabkaas usoo noolaaday inaad ogaatid waay seedigii haye muusa marka lasoo maray taleefonka marka saasuu ahaa marka cabda isagoon filayni saalax macnihi waxaa la yidhi afar mar ma imaanin meesha finita la muusika roblana xamsena mooshinkiisi dhag dhinac kale marka cabda xaashi iyo aadan madoobe hadda waa isku dhinac inaad ogaatid waay waa hal tiam oo xasan macnaha xasan ka horjeeda yes now haye waaajaib dhinaca kalena aadan madoobe uu isdiyaarinayaa isagana uu isdiyaarinaya aadan madoobe marka aadan madoobe isagama koonfur galbeed buu rabaa inuu taleeshub kala wareegi lahaa aragno yes ha isagana dhankaasna uu isdiyaarinaya ayaan ku dhahay waa kan hadda xudur macnihi uu yiri qof jufadayda ah waa in loo magacaabaa oo lafta gareen maarkaysa haye uu yiri uu u daayay inaad fahamtid waay aadan madoobe marka isdiyaarinuu ku jiraa power inuu kusoo baxuu rabaa hay uu dhinaca qabsaday isaguna koonfur galbeedka yes haye marka dowladii federaalku macnaha waxay isku bedeshay cabdi xaashi somaliland in u dagaalamaya inay iyagu atoora ka ahaadaan federaalku matalan aadan madoobe statka mailand inuu isaga qabsado atoora ka ahaado lafta gareen cunug waaye taliyashub isagana mulkiilaha dowladda federaalka macnihi inuu dowladda u shaqeeyo all of them maarkayse macnihi qof walba gobolkiisi inuu iska soo dhiso dowladdan federaalkana midna inuu la dagaalamo midna inuu la shaqeysto qorshuhu waa sidaasi waa qorsho waalan haye dagaalkii xasan wadana marka xaguugu jeedsanaya balcaawaadaan kuraysananahay khabiirnimadaadu caadi ma ahane xasan sheekh maxamuud dagaalka uu wadaa isaga kulli inuu ka dhex baxuu rabaa uu madaxiisu geliyo haye wallahi intay isku khataaran yihiin inuu ka dhex baxo raxaweyn intay isku khataaran tahay inuu ka dhex baxo haye daarood intuu isku khataaran yahay asad diyaar habeen hore wuxuu la shiray isagoo qamiis wata macnihi ma jeerteen uu la shiray taliyaashii allah magacaabi rabay ka arisaday wallahi waxbaa ka dhex horena ogaadeen ma jeerteen buu isugu khataaray war ninkani bale kani waa jin wallahi nio ninkaa markii firi
إيش بديح مركي بدو بيت أنا وحار الموقت يعني أصلا كور كل واحد نكر وشيدان باري وجد موقت هذيك أنا أبغى أقص لا يا ذلك يعني خيار عيار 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 إيه ملايا لكن هو ده شيء يا ما خيار ما ترى كل يسعوي عادي ما هني عادي ما هني حمر واقيقة سانيو حمر عاو ميت كده والله جيمس سوان بريتو كسمائي كده حد ما كده هاي نعم بريتو كسمائي كفير جيمس سوان سكنه markii axmed oo dhig soo qaban dooray waa maya dhigta ma jirto toogid waay axmed madobe baawr ku fadhiya haye ingiriis iyo mareekan inta ka taagan iyo norway oo qarsoon keyadii brash pressure ka saari lahayd oo xasan sheekh maxamud la socota nafsadeeda waa laga wayahay leey maya ninkan yaan la qasbin maxay xamar haydo laakiin dagaalka ku furana waxay tahay ogaadeena lagu diray ama kumade ma laha ها والله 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 مدك هي يا بري يا حضر والله استراتيجي والله والله وا دغال معجزان اي كدر كان حجكي امره ولدخودنا واتن كبلاوات يدنا مخي او بلاامن ويس هدا ما كو شيغاي اي انو ام سان دي جري وي بلاابنيسا وي بلاابن دونتا مدان شيغاي موت وحانا لا دي اودغي موسنا وحا اودغي موسنا وحا ليه دورشبا قبان ما ييريو ميشا waan ku kala tagaynaa wuxuu yiri baa liga ciidamada Itoobiya aan keensanaya agubta gabigeeda waxaan kala yaa meesha Itoobiyanka duu yimaada F16 badda ku jirta garaacaysa Eritrea isla socota de markii Soomaaliya wadankii loo runjiray dagaalkii tan dagaalka saxda hadda waa dhaaftay dagaalkii lixaad baa ka bilowday meesha war qorshaan hadii uu u hirgalay Xasan Sheekh Maxamuud anigu waxaan ku celin jiray ilaa June Xasan hadii la qaban waayo Xasan Sheekh Maxamuud isaga atoora ka noqonayaan ku dhaaniyo ee Soomaaliya qof la tartami doonta male maca hargeysa saasan dhig jira aniga ilaa in kale mucaaradke kuwan kale hawiye xamarka mucaarada ee qaqlayaashar oo sheekh sharif hoggaamin iyaga xaalkood waa sidii waa la dilaya haday hadda iska qaban hawiinima iyo ma qaban maayo hawiinima iyo hawiinima abga cid loo dhaafay male in cid kasto xasan ka soo horjeeda madaxa laga ka winaayo wuu dilaya xasan qorshiis kuwan dambe jidid oo ku yiri oo saaxiibadiisa ah nima iyo qorsheyga igu raaca ma iska taga mucaaradka raaca iscadeey haye cidan tuugay male aniga hadii ay xumaatana xuutiintu soo gelin raba ee Iran xuuti haduu markaa soo gal ka war waa lagu kala tagay madfaca de maxaa ku dhacay xudur baa madafiic lagu garaaciyay ismaaye marka cid joogi saab iska yare wax iga haraay male ama ana meeshan haysanayo waay xasan horta niyo waana fikirkayga waana waligaa waan aaminsanaa nimankan maam goboleedada horta arqalad bay ku ahayn dawladnimada sax iyo qalad ba mar waa saxsiin mar waa qaldayeen marka hadii de Xasan ma aragtay uu ishiisi madobeedii balaayidii wixiisa la soo baxo oo ma aragtay wadanka Raas Gambooni ilaa loo yacdo boogtay hadka Soomaali runtay waa Raas Gambooni ilaa loo yacdo waa geeska gees hadii macnaha uu saa u dhaxqaado oo ka tarbiil geliyo caayuf geliyo de waxa wal dhig kara waan rago wax keenay laakiin inagu waxay noo daruur macna ma aragtay dadka een ayaha Soomaali jecel macnaha inuu xasuuq kale iyo dhig kale iyo maati dambe maati dambe maati kale xasuuqo dadku qaxaan dhibaato ka dhacdo laakiin ninkani aanu niyo ninkani hadaladiisa cadcad ee ma aragtay Itoobiya galay shaki weyn waa iga qabay meel uu wax ku wado ninkani uu dadkii wuxuu doonso jiray siyaasada qaada dhigi jiray Soomaali horta waa ka wareeriyay macna ma aragtay balaayidana waxay bilaabatay aanu saar u arko macnaha fikirkayga markuu qadar tagay oo madaxweynaha hore farmaajo la kulmay farmaajo ilaa intay ay kulmeen kadib waxa odaga tacsi ah ee laga maayo Soomaagid joog iyo jaar daba laga ma sheegin warkaagan caawa muujinaya in isaga boorsadiisa ilaa dollarka waxa la yimoogtay gabayba dollarku meeshu galay uu gubi jiray markay barki barkeen buu dhacay baatadii ma aragtay een xisbiga nabad ee la barimay oo inta bilaabay doona de waxa la yahay meeshu adeer hore waxa la yahay xasar oo xaqiiqdo gub wadanka Soomaaliyeega meesha iskeenay dhinac kale uga bax walaal bilow ku madaafiic ku bilaaban dhira ah waan waxa la wixii filada ka hoose dhulka la sin waan ku salaam macallin oo saaxiib
جامعات دد بدو كو ريريان وايي ورر دغدغه ايا سو دحايا وركاس دغدغه وا ايدين اخرين دورا لكن نادي فيسب قرن هذه مركان عشرات بحين جيره غوسن غوسنكا ده عشرات وي ادكاين